بريايا ووطني وقل كدايا ووطني وقا بريايا ووطني وقل كدايا ووطني كوقضا كرايا ووطني تاجر ياش الدقمة قاعد لباح أحس في قوضني قاعد متشرب حقه يا فركلي أنا فول ما دغضو إيه أنا كود الشقيين الدقمة تنت أحس فيها أنا قاوة ودوم يا قرب كهوين كدقمة قاعد لباح وحن لا هي آد يا آد بان ما أنا كمان تعال هر كم فرحة دوين وكم مدن هاي حس في قوضني لما ده الدقمة يسارة الدقمة قاعد لباح يك الدقمة مع علي هارون وحن لا أنا هاي أنت تمرت يا ذا أوان وده أنا حس فيها يا قرب كهوينك يا خدال يا رضا يا ميت كستا إلى هنا وحنا كبر هنا قوش أنا وفرادين إنه إلى هاي سجس حارة تعالين وقعنت هنا جسوا قليو إيه بدن بين رفادنا عشر بدن بين صامرناي إيه يربع إنه هداي مركا وحنا لنا إنت يا إنه هداي أنا طبعا طبعا إلى هاي وعلى هاي قدومي يا قرب كهوينك هير قرن بان هاي هو جانك عدالة دفع من محمد عيناش أبي أدبر السلام يا حافظ بلارد إيمان طلبة دينعك صعوتة حفلة دور الشرف تبرون هالكم قبضتي أبي أدبر السلام يا إلا حالي بانو سوچه نيوانو هلگن نيوانو شاقاي سرناي تاغي رياشا يدي ومقيا ميسالوه يجوغا لبدا دقمبا وحاين اسف السبت باين نغن نغطي وحا نغو وضاين باقضي داني يرادي فراب بدناي دي وح براشا دابو بحضي يدو مركيو دي وچو ده وشي قريجا مركا انتا رالي باكا هان كرتاري حفلة داني نو حاريكا كغتشر انها في سادة عصب اي دقموين كا احمد معلن هارون يقع عن لباح waa kala halkan aan uga mahadcelinayna aan maamulka gobolka ee xisbiga wadani gudoomiye xamse ciise iyo saaxiibadiisa kale xogayaha gobolka gudoomiye ku xigeenka iyo gudoomiyaha garabka haweenka iyo dhamaan maamulka labadan degmo ee sida hagarlaanta uga hawlgalay in xafiisada la qalabeeyo la furo ay soo gaaraan halkan maanta aynu joogno dhammaanteen taageerayaasha kale ee xisbiga wadani ee ku nool degmooyinkan waxaanu u sheegaynaa iyagana inaan dhammaanteed ka wada shaqeyno inaanu gaadhsiino xisbiga guusha intaa yare ka hadhay arfan qiimaha badan ee aan ugu dabaaldegayno mataanaha ama sidkanaha labadeena degmo ee gacan libaax iyo degmadeena axmed macalin haaruun halkan waxaa iga dambeeya oo fadhiya guddoomiyihii gobolka oo hogaaminaya waftigan waa guddoomiyihii halganka badan iyo dhididka badan iyo juhdiga badan geliyey inay suurto galaan labadan degmood oo la furo iyo garabyadiisii oo dhinacyada fadhiya waxaa fadhiya madaxda heer qaran ee garbada haweenka waxaa fadhiya xildhibaanadeennii aynu halgamaynay dhammaanteen waxaynu halgankan isugu nimi inaynu boorka ka jafno wacdana muujino cashar u dhigno xisbiga daalay ee rafaadsan ee rajadii shacabka godka ku riday wadani labada degmo maalhaaruun iyo gacanlibaah aada iyo aad baan fiican yahay aad iyo aadna waan salaamaynaa taageerayaasha xisbiga wadani iyo taageerayaasha isaga gaarka dhammaan tiimba waan idin salaamayaa salaamta islaamkana idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waynu wada shaqayn doonaa labada ururkan xisbiga wadani garabka haweenka labada degmo waxaan ku dardaarmayaa kollooday goobaan codkaygu waa yaro kalab kala we waxaan ku dardaarmayaa xisbiyada musharixiinta ka sharaxan xisbigan wadani dadweynow inaad soo saartaan u dadaashaan awoodda isku geysaan badan leh ee labada degmo ee isku sidkan degmada gacan libaax iyo degmada macalin haaruun looga jarayo xadhigga oo lagu furayo mar labaadka waxaan salaamayaa guddida gobolka uu ugu horeeyo xamse iyo xildhibaanada dhammaantood marti sharafka kasoo qayb galay madashan quruxda badan leh aad iyo aad baan idin wada salaamayaa waxaan aada ugu faraxsanahay una soo dhoweynaya maanta labadan degmo ee isku sidkan ee la furayo
sida quruxda badan ee aamadashan u soo qurxiseen minicdana u taagnaydeen ilaa iyo steedii subaxnimo iyo ilaa iyo imaka aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waana mahadsantiin baan idin leeyahay kaatu dhammaantiin waan idin salaamayaa. aad iyo aad baad maanta nooga farxiseen maasha allah tabaarikallah. labada degmays xambaarsan awalna idinkoo ahaa haweenkii xusbiga kasoo shaqaynayay maantana xilalniliga doortay waxaan ku faraxsanahay idinkoo waxaan ku faraxsanahay maasha allah quruxdaad maanta muujiseen maalinta doorashadana inuu codkiinu saa u muuqdo. waxaanan salaamayaa gobolka madaxda gobolku xamse ugu horeeyo xildhibaanada heer qaran ilaa heer degmo dhammaanta xusbiga intii xusbiga ah iyo intaan ahayn iyo inta taageersanba haweenkuun baa dadaaluun baan anu isleeyahay dhexda xidha oo ismuujiya oo maanta waxaynu furaynaa degmooyinka isku sadkan ee macalin aaruun iyo gacan libaax oo labada degmo ee dhugka oo ah taageerayaasha abahaweynta xusbiga wadani barbar kaga baxda waa bakayra qaleen ballanteennu waa halkaa iyo meel ka sarreysa oo aynu xusbiga gaadhsiino oo aynu ka sii wadno. halkana waa halkii looga bartay taageerayaasha isbadadoonka ee xisbiga wadani. maantana ballanteenu wax weyaan xildhibaanadeenna da'da yar ee aqoonta iyo culimmada meeshkugu jirta inaynu golaha geysano si ay dareenkeenna iyo dadnimadeenna iyo duwisteennaba u xambaaraan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. wax nin walba wuxuu beertuu goostaa. maanta waxaad u codaysaan unba baridii soo baxaya. marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku dhiiri gelinayaa sidaynu doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka aynu la soo baxno musharaxiin ka turjumaysa dareenka dareenkeena dhabta ee baahida hargeysa taalla iyo baahida somaliland taallaba baahida somaliland taallaba meel fog gaadhsiinaysa aynu doorano. bal mahadnaqayaa ilaah casi wajalla aynagu kulmiyo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh. mar labaad waxaan u mahadnaqayaa labadan degmo isku sidkan macalin haaruun iyo degmada gacan libaax gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa garabka haweenka oo runtii aan arkayo inay shaqo fiican oo aada muddo kale ay qabteen. insha allahu bidnillahi alkariim labadan degmo waa labadii degmo ugu horreeyay maanta aynu xariga ka jiraynay gobolka muradi jeex kolley degmooyinka tartan baa ka dhexayn doonaa. waxaan ku rajaynahay labadan degmo inay noqon doonaan labada degmo hormoodka oo caasimadan hargeysa ama degmadan hargeysa. maanta waa maalin qiimo leh, waa maalintii ugu horreysay in xafiisyooyinka degmooyinka aynu ka furi doonno. waxaa xafiisadana ay udufdhacaad u noqon doonaan musharaxiinta caasimada hargeysa ama musharaxiinta labadan degmo ee golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamaanka ka sharaxan siday ula shaqayn lahaayeen, siday uga duuli lahaayeen. mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin hambalyeynaya haddaad tihiin labadan degmo ee macalin haaruun iyo gacan libaax. mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad u dareemayaa runtii in xisbigu meesha keliya ka shaqeeya ama meesha keliya ugu xoogale shaqeeya uu garabada haweenka yahay. shaqadan quruuxda badan lee arkay inaga haween baa qabtay. waan idiin mahadnaqayna haddaad tihiin haweenka labada degmo iyo haweenka muxuu ahaa garabkan muxuu ahaa gobolka muradi jeex. insha allahu biidnillahi alkariim degmooyinka kalena biri doonaan qaarkood furi doonaa. waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajaweynahay musharaxiinta ka sharaxan degmooyinkan macalin haaruun iyo gacan libaax inay la shaqayn doonaan maamulka degmooyinkan hadday noqoto guddoomiyaashooda iyo garabadooda. hadduu allah awood dalinno waxay noqon doonaan degmooyinka muxuu ahaa ugu horreeya caasimadda.